golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta shir gudoomiyay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax waxa ay soo saareen go'aannadan hoos ku qoran in golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu taageeray mar labaad heshiiska Jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda federaalka Itoobiya iyo shirkadda DBL ay wada galeen waxana golaha cod aqlibada oo gacantaaga ay u qaadeen go'aannadan hoos ku xusan maanta taariikhdu tahay 13ka bisha Maarch 2018 waxa soo saariray golaha wakiiladu in madax banaanida iyo xuquuqda jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay laba taabtaan waxa kale oo qodobka labaad ka mid ah golaha wakiiladu waxa uu si buuxda u cambaareeyay go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka dawladda Soomaaliya ay ka soo saartay dekada Berbera wuxuu maanta taariikhda tahay 13ka Maarch 2008 soo saaray go'aanka madax banaanida midnimada iyo xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland laba xuquuqaha wakiiladu si buuxda u cambaareeyay go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ee dawladda Soomaaliya ka soo saartay dekada Berbera sidoo kale wuxuu goluhu si xoogan u cambaareeyay fargelinta qaadan ee dawladda Soomaaliya taas daran ku hayso madax banaanida iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya kuluu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga khayraadka dabiiciga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan afar kuluu wuxuu marnabaa taageeray isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa go'aankiisii sagaalkii bishii sagaalaad ogost sagaalkii bishii ogost 2016 cod aqlabiyadda ku ansixiyay 869 cod kuna meelmariyay heshiiska maalgelinta dekada Berbera port shan kuluu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada midka ku ah jiritaanka iyo madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland in loo aqoonsaday cadow qaran waa cid kasta ururada qaramada midoobay ururka midowga Afrika ururka jaamacatul carab ururka igaag dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynaya in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqadan geeska Afrika yihiin kuwa keeni kara xasilooni darro cusub balse jamhuuriyadda Soomaaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda' ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wada jira loo ilaaliyo nabad wada noolaashaha isdhexgelinta iyo xuquuqda ayatatashiga todoba kuluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax banaanida sharafta iyo midnimada dadahaaneed iyo dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay taageereen go'aanka golaha wakiilada gudoomiyuhu ciidima diidin cid kala aaminsan gudoomiyuhu ma oday go'aankaasi go'aanka siyaasi ee ansax ku yahay Maxamed Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa.